بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دعوه يا ملك سودوني دعله وكجوكتان ومركله يو ايرو تي في يا برنامجين يتحناها اتكلا سوتين برنامج كنا ما انت برنامج انا ما قدرني ان ارمها كو غدامن ام حالده مامول غوبليت كونفور غلبيت سوماليا واخ بدن ايانو كهلي دونا ان شاء الله او غوبل كاسي بلشديسا يو عبقريينتيسا با كوسليسن برنامج كا وها ايغو مرتي امانتا runtii muwaadini Soomaaliyeed oo runtii anshaashada qudheeda aan ku cusbayn marka koowaad mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud oo ku magac dheer Shaam Qoryooley gudoomiye hore degmada Qoryooley oo runtii dal iyo dad yaqaan wax badan runtii u dhun dalolo sidoo kale mudane Gacal Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Gacal Rasday hadaan qaldo waad waad yaafin doonta oo isaguna runtii gobolka ka jeeda ahna nin inta badan ka faalooda arrimaha dhaqanka iyo taariikhda geeska Afrika gaar ahaan goboladaasi xiyaato soo dhaweyn kadib Ramadaan wanaagsan marka koowaad Cabdiraxmaan baan ku soo dhaweynayaa darka Cabdiraxmaan insaan hore u sheegney waxaan doonayaa wax ka weydiiyo taariikh kooban maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo marxalado soo maray soo dhawow bismillaah alxamdulillaah wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا السلام عليكم أيان إذن الله أذيغا فيصل يو قدومي أما ولالكي قعل رنعانتي آذات أمها السنطة هاي برنامج كا قيمها بضان له هدان برنامج كا عن كوب اللعبة وغهرين نوحان أتعسيين يا أمد الصوماليات لبعتذي مالمهان أي وجهيين قارهان عاسمة الصوماليا ayaan waxaan dhihi lahaa dadka hal isdejiyo dagaal daw ma ahan waxaan ugu baaqi lahaa dhinacyada ishaaya inay maskaxda iyo aqliga isticmaalaan waa mid guud midan markaan u soo galo su'aashada runaanti horta Koonfur Galbeed waxyaabaha ay ku bilaabatay waxa kamid ah 1904-tankii ayaa dad aqoonyahanno Soomaaliyeed geeska ka soo jeeda ayaa u fakaray in goboladan Koonfureed ay hab federaal ah ay qaataan sidaasna Soomaaliya ay ku noqon doonto marka waa ugu yaraan 80 sano ka hor waay waxyaabo badan la soo maray Koonfur Galbeedii ugu dambeeyay waxaa lagu dhisay magaalada Baydhabo waxay ahayd 6 gobol oo jubooyinka ay ku jiraan waxaa hor istaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo iyagu u arkay maadaama dagaalo iyo dhibaatooyin Jubaland ay ka soo socdaan wadankan uu kala go'san yahay dawladdu waqti yar ay haysato in maamul goboleed 3 gobol ka kooban in la sameeyo iyadoo bulshada ay diidan tahay bulshadii marka waa la qasbiyay waxa la isku afgartay ugu dambeeyay isjiijid kadib in 3 gobol la sameeyo marka waxaan soo koobayaa 3daas gobol waxay kala yihiin waa koow gobolka Shabeelada Hoose oo ah gobolka ugu ballaaran ugu dadka badan 2 gobolka Bay 3 gobolka Bakool Koonfur Galbeed 3daas gobol waxa ay xuduud la leedahay marka dibadaha aan dhahno ama jaarka aan dhahno xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay xuduud dheer la leedahay oo gobolka Bakool ah waxay kale xuduud la leedahay gobolka Hiiraan sidoo kale waxay xuduud la leedahay gobolka Gedo waxay xuduud la leedahay gobolka Jubada Hoose iyo Jubada Dhexe waxay xuduud la leedahay gobolka Shabeelada Dhexe iyo gobolka Banaadir marka gobolka waa gobol saas u ballaaran waxa mara wabiga Shabeelle oo caan ku yahay waxa mara badweynta Hindiya waxa degan dad celcelis 4000 ama 4 milyan oo dad lagu qiyaasay ayaa degan Koonfur Galbeed guud ahaan in bidabti ma jiro in tiro rasmi ah oo la sameeyay laakiin sidaas ayaa lagu qiyaasaa in qiyaasaha ay sameeyaan in dadku in run ahaantii maamulka hadda ka dhisan wuxuu soo maray in systemkii Shariif Xasan oo 4 sano ahaa dood dheer iyo isjiijid iyo dagaal kadib haddana waxaa joogan in la yiraahdo in lafta gareen oo isagu maamulkaasi si joojoob ah lagu keenay ay dadka raali ka aheyn ha ahaatee haddana in umad nabadeed waaye oo umada ugu ilbaxsan Soomaaliya aan dhihi karo marka mar walba dulqaadkooda iyo inaysan dagaalada qayb ka noqonin ayaa waxay keentay inay isaga sabraan ay waqtina siiyaan marka waxaan rajaynaynaa in ay taas fahmaan dadka madaxda ah heer federaal iyo heer goboleedba in dadkan dulqaadkooda aan looga faa'iideysanin marka Koonfur Galbeed waa waxyaabaha Soomaaliya ay run ahaantii ay ku faani karto waa gobolka ugu dadka badan waa gobolada ugu dadka badan gobolada ugu lahjadaha badan ee Soomaaliya
waa gobolada marka Soomaaliya laga hadlayo sistemkii ugu horeeyay ee dowladnimo ee maamul uu ka jirjir goboladan ay lahaayeen boqortooyooyin oo Sooyaal ah, ay lahaayeen Salaadiin, ay lahaayeen culumo geeska Afrika ee Soomaaliya dhan geeska ay gaarsiisay. Marka waa gobol Soomaaliya qiimo weyn ku leh, laakiin waayahan dhibaatooyin ay runtii martigeliyeen oo aan dhihi karno nasiib darrada Soomaaliya ku hoyatay waxaa ka mid ah in Koonfur Galbeed dhibaatooyinkaasi ay wajahayso. Marka waa intaasaan kusoo koobi lahaa. wayahay aad baad umahadsantahay. Waan kugu soo noqon doonaa mudane Shamqoryooley. Iminkana waxaan u yeerayaa Gacal Rasday. Mudane Gacal, qudhaada in badan baad ka qortaa deegaankaasi iyo arrimaha la halmaala, maxaad ku daraysaa taariikhda kooban ee uu gobolkaasi ama goboladaasi ay ku leeyihiin degalka ama deegaanka ay ku yaalaan? Soo dhawow. Waan dhowahay IRA TV, inkastoo aan xagaabsanahay waan xagaabsanahay haddii codkayga la maqli waayo lacala may waan maqlaa fiican. Haddaan taariikh ahaan dib u raaco koonfurta Soomaaliya ama koonfur Galbeed aan hadda maanta ka sheekeynayno, taariikh fogay leeyihiin. Taariikhda furan gumaystihii wixii ka horreeyey ilaa gumaystihii maxaa la xiligii gumaystaa iyo wixii ka dambeeya. Haddaan aan caawimidmida u kala qaadayna ma kala gaari karno. Horta sida walaalkii Cabdiraxmaan uu sheegay, isagana waan salaamayaa, taariikhda Koonfur Galbeed marka la yiraahdo saltanada kala duwanaa ka jiray, boqortooyooyinaa ka jiray, boqortooyadii maxaa la saltanadii Galadiyaa ka jirta afgooya ka dhisnayd, saltanadii Biimaalo marka ka dhisnayd, sidoo kale Bay iyo Bakool saltanadii Galadiya iyadana gaari jirtay oo maxaa la ahay Tobaalkii ilaa iyo Tiyeeglo ilaa dhulkaasi xukumi jirtay. Waa xilligii ka horreeyay isticmaalka. Isticmaalkii kadibna maxaa la saltanadahaasi waxay dagaal la galeen gumaystihii in badan oo ka mid ah, gaar ahaan saltanadii Biimaal dagaal ay la gashay 22 sano ay kula dagaalamaysa Talyaaniga. Kadibna maxaa la atwaatii laga itaal roonaaday. Sidoo kale boqortooyooyinka ama saltanadihii ka jiray ama tii galadii ama tii ka jirtay maxaa la ahay Tobaalkii bisabta anaga hadda maanta gobolka Shabeelle Hoose aan asal ahaan kasoo jeedaani, gaar ahaan degmada Barawa kasoo jeedaa, gobolkaasbaybaweynagayaraytrubsan yihiin maamul ahaanna haddaan midownay, laakiin berigii hore saldanadii galadii ay gaari jirtay eriyadaas taariikh dheer oo maxaa la ahayto aan kaga faallooda oo aan halhal usoo tiriyo sida kal Shabeellaga Hoosaanu aan u aqaano kararto ma aqaani, laakiin waa un dadka waxay ahayeen dad iska ag dhow dhaqan ahaan iyo deegaan ahaan lahjad ahaan, hataa dad badan oo dadka Shabeellada Hoose degan ama ku hadla afka maayga ku hadlo waxay dhaqan ahaan la wadaagaan dadka Baay Bakool degan, xagga lahjada xagga dhaqanka wax badan ay wadaagaan. Marka isticmaalkii ka hor waxa waaye dad waxay ahaayeen boqor saldanad gaara leh, noloshooda si gaara u maareysto oo waxa ay cunaan iyo waxa ay xirtaanba iyaga soo saartay ahaayeen dad isku filan oo aan cidna u baahnayn ahaayeen. Maamul ahaana saldanad ay lahaayeen maxaa la ahay Tobaalkii wax soo saar ahaana dad tacbaday ahaayeen, sidoo kale xoolo dhaqata ah saddexda maxaa lahayto geel iyo ari loo intu way dhaqan jireen. Isticmaalkii markuu yimidna dad sidoo kale isticmaalkii kor wacayeen dad ahludiina waxaa ka soo baxay culamaad u badan qiyigii Soomaaliya aad looga wada yaqaano, sidoo kale xarumaha magaalooyinka ku yaalla Koonfur Galbeed gaar ahaan kuwa xeebaha ku teedsan iyo sidoo kale kuwa xeebaha ka baxsan waxay ahaayeen xarumo loo soo doonto diinbarasho loo soo doonto, sida Markoo kale, Baraabo kale, Afgooye, dhammaan deegaanadaas oo dhan iyo ilaa baar dheere dhulkaasi ku geyn waxay ahaayeen xarumo diinbarasho loo soo doontay ahaayeen. Marka dad diiniyanna magac kule oo dadka diin xarumo diineeda ku yaala maamul ahaanna dad saldanada leh ahaayeen, sidoo kale dad xoolo dhaqdo oo beerena tacbaday ahaayeen, noloshoodana isku filan oo aanan kaalmo dibadeed iyo dad kale midna aanan u baahnayn. Isticmaalkii markuu yimid saldanadihii wuu burburiyey maamulkoodii dabeedacalo u dadkii maxaa la ahayto ahlidiinka ahaa ee culummadii la dagaalamay Talyaaniga, maadaama intooda badan ay maamulkoodii wuxuu dad culumo ay hormuud u ahaan jireen saldanadooda, xataa dhinacaasi waa laga curyaamiyey, maadaama laga curyaamiyey inay la qabsadaan nidaamkii isticmaarka iyo waxbarashadiisii waqti ay qaadatay. Saasay tahayna dad badan ayaa nidaamkii isticmaarkii iyo dhaqankiisii iyo waxbarashadiisii bartay oo ilaa maxaa la ahayto
SYL iyo ku biir dad badan oo dheer xaji dheer oo kamid ah rag badan oo reer Barawa qaar Barawa ka soo jeeda qaar u dheegle ka soo jeeda ayaa kamid ah SYL dadkii ku jira kamid ah rag badan oo ilaa shan lix ka badan guudo macalla cali inuu yaa maleynaa isaga buu kamid ah dadkii ku jiray SYL marka dhinaca gobonimada xaggii markii la yiray qalinaa lagu raadinayaan waxay ahaayeen dadkii hormuudka ka ahaa dadkii asaasay fikraddaas lahaa ay ahaayeen shabeellada hoosay kasoo jeedeen gudaha koonfur galbeed shabeel hoosay kasoo jeedeen marka isticmaalka la dirirkiisana markii ay qori iyo xabad lagula dirirayay falaar lagula dirirayay in hormuud ay ka ahaayeen markii qaranka lagula dirirayay xisbi ahaanna hormuud ay ka ahaayeen dhammaan reer shabeellada hoosay reer koonfur galbeed gaar ahaan shabeellada hoosay degmooyinkiisa kala duwan dadba oga jiray kuwana maxaa la ahayta isticmaalka dagaalkii ku jireen kuwana waxay ku jireen isticmaalka markii qalinka lagula dagaalamaya SYL dad waxay ahaayeen marka reer koonfur galbeed ama reer shabeellada hoose gaar ahaan taariikhdaasi fog leh taariikh maamuleed leh taariikh diineed leh taariikh halganeed leh ay ahaayeen isticmaalkii wixii ka dambeeyena dowladii gacaanka waxay ahaayeen dadkii maxaa la ahayta baalkii dowladii gacaanka sida ay ugu firfircoonayeen wixii ka horreeyay ma ahayn dad saas ugu firfircoon waayo dad waxay ahaayeen si gaaraa loo curyaamiyey ani ahaanteed sidaan dareensanahay marka taariikhdooda isticmaalka wixii ka horreeyey isticmaalka wixii ka dambeeyey ilaa dowladii gacaanka kadibna dowladii gacaanka rag badan ayaa hana qaaday oo maxaa iyagna jirkooda masii rag ka ahaa dad magac kuleh ku ahaa gaar ahaan dhinaca maxkamadaha dhinacaasi u badnaayeen badan oo magacyale ay ku jireen marka taariikhdan si guud aan usoo koobo horta dadka degan koonfur galbeed dad noocaasi ay ahaayeen oo martaba noocaasi leh gaar ahaan reer shabeellada hoose oo magac maqaamkaasi heerkaasi gaarsiisan ay ahaayeen marka intaasaan rabaa inaan kusoo koobo taariikh ahaan aad baad umahadsan tahay mudane gacal waxaan u yeeray imika cabdiraxmaan cabdiraxmaan runtii waxaa jira marka laga hadlayo qodobka labaad baan u gudbayaa waxyaabaha u gaarka ah goboladani koonfur galbeed marka laga hadlayo dhaqanka caadooyinka suugaanta iyo sooyaalka taariikheed soomaalidu waa isku wada dhaqan laakiin haddana goboladu waxay leeyihiin astaamo u gooni ah dhaqamo iyo caadooyin u gooni ah suugaan iyo waxyaabo lagu soo hirto maxaad isleedahay gobolkani ama goboladani waxay kaga duwan yihiin gobolada kale ama kaga hodansan yihiin soo dhawow mar kale run ahaantii mawduucan waa mawduuc aad u ballaaran oo laftiisa u baahan falanqeyn dheer iyo faallo dheer u baahan dad oo khubaro ah oo maxaa la yiraahdaa oo linguistic ah ama dhaqanyahaan ahna maxaa la yiraahdaa inay ka hadlaan marka annaga haddaan wax qaladnana waxaa naga keenayso xirfadii iyo aqoontii heerkaas aanan gaarsiinayn laakiin intaan ognahay aan u joognay aan aragnay ayaan ummadda soomaaliyeed usoo gudbinaynaa run ahaantii koonfur galbeed waxyaabaha kow aan dhihi karo ay dadka soomaaliyeed kale ay ugu daban yihiin waxaa ka mid ah wax soo saarka micnaha waxay soo saaraan wax geeska africa oo dhan laga cuni jiray oo badarka ah noocyadiisa kala duwan waxyaabaha ay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah inay dharka soo saari jireen sida aliindiga oo ilaa iyo maanta laga heli karo magaalada Baraabe koofiyadaha xambuur garbeedka gabdhaheenna ay gashtaan waxyaabaha ay kaga duwan yihiin waxaa ka mid a inay soo saaraan alaabaha wax lagu karsado noocyadooda kala duwan oo dhoobo ka samaysan sida dhanaane iyo gandarshi iyo dadka degan oo caan ku ah oo buljikada maxaa la yiraahdaa bahalada uunsiga lagu shito qeyb run ahaantii wax soo saar aan ka tilmaami karaa waxyaabaha ay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah wax soo saarka kalluumeysiga oo bad weynta hindiya maadaama ay marto waxyaabaha ay reer shabeellada hoose ama reer koonfur galbeed ay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah masagada ugu badan ee geeska africa laga soo saara waxaa laga soo saaraa ufurow ilaa iyo bardaale iyo gobolka bay aan iraahdo waxyaabaha muhiimka ah ee koonfur galbeed ay kaga duwan tahay soomaalida kale waxaa ka mid ah inay isticmaalaan erayada saxda ah ama af soomaaliga saxda ah ee awowayaasheenna iyo abka ab aan ka dhaxalnay waa meesha laga isticmaalo ilaa maanta aanan dhumin erayada soomaaliyeed tusaalaan usoo qaadanaa beelaha soomaaliyeed oo dhan waxay isticmaalaan ugaas suldaan waxyaabahaas isticmaalaan laakiin waxyaabaha cajiib kale oo weli ku haray waxaa ka mid ah magaalada tiyeglow ee reeraha degan ama reerka degan waxay la baxaan odaygooda gob ayay yiraahdaan waa eray asal ah oo soomaali ah micnaha wuxuu u taagan yahay booski ugaaski ama suldaanki ama boqorki u taagan yahay marka way ku ammaanan yihiin inay dhowraan ereygaas waxaana ku dhiirigelinayaa inaysan ka tegin waa meesha keliya ee laga isticmaalo ereyga malaaq waa meesha keliya ee laga ixtiraamo laga isticmaalo erayada
waalidnimada ah micnaha aad ku kasi kartid wiil iyo abtigiis iyo abtiga iyo wiilka waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan soomaalida waxay tiraahdaa abtiga hooyadaa la dhashay abti, laakiin haddana wiilkii ayay waxay yiraahdaan abti. Marka waxay micnaha erayga saxda isticmaalaana waxaa ka mid ah aysin, waa micnaha eray soomaali ah oo sax ah. Wiilki waa aysin, abtigina waa abti. Waxyaabaha ay kaga duwan yihiin dadka soomaaliyeed waxaa ka mid ah inay yihiin dad silmi ah, ahluddiin ah, oo maxaa la yiraahdaa ka qayb qaatay xornimadii dalka soomaaliyeed, ka qayb qaatay aasaasidii labadii urur ee soomaaliyeed ee SYL ee xisbiya la dhihi jiray. Dadka ugu badan ee aasaasay oo buddhig u ahaa waa iyaga. Culummada ugu badan ee Soomaaliya meesha ay kasoo baxeen waa Koonfur Galbeed, oo ilaa ay kasoo bilaabmeen Bakool ilaa iyo ku geeyay ee Kismaayo inta u dhaxayso, oo Shaqwees Alqaadiriya uu ugu weyn yahay, Sheekh Cali Maya, maxaa la yiraahdaa Sheekh Xasan Faqi, culummada waaweyn ee Koonfurta Soomaaliya. Nasiib darro maanta malahan dadka Soomaaliyeed meelo ay loogu keydiyey ay ka baran karaan. Waxyaabaha u gaarka ay reer Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah dhanka dhaqanka, inay dhaqdaan xoolaha kala duwan sida ariga, geela iyo lo'da. Waxay leeyihiin heeso ka duwan heesaha kale ee dadka gobolada dhexe ilaa waqooyi isticmaalaan. Waxaa ka mid ah heesahaasi ama ciyaarahaas beerreyda ka mid ah, turta ka mid ah, waalay ciyaar la yiraahdo oo baay bakool laga dheela ka mid ah. Waxaa ka mid ah erayada ay isticmaalaan, ereya naxariis leh, ammaan ah, aan cunfi iyo dagaal ku jirin ayay u isticmaalaan, halka gobolada kale ammaantooda iyo maxaa la yiraahdaa heesahooda dhan ay u badan yihiin dagaal, dil iyo cunfi ay u badan yihiin. Marka waxyaabaha ay kaga duwan yihiin kale waxaa ka mid ah inay yihiin dadka Soomaaliya ugu silmisan, ugu dulqaadka badan, ugu ilbaxsan wax soo saar, waxbarasho iyo dhan walbo. Laakiin waxaa haysta gaab aad u weyn ay sababtay gumaystaha uu sababay dowladihii isaga dambeeyey dalka, oo ku keenay dadka geeleyda ahaa ee reer koraadka aan u naqaano ama labagoodlaha aan u naqaano, oo dharka caytin igama ahan, waxaan ula jeedaa ifiye, aan ula jeedaa inaan ifiyo. Marka waxay ahaayeen dad, marka aan dhihi karo dad noocaas ah oo suugaan khaasa leh, lahjadihii koonfurta dhan loogu hadlay aruuriyey, maxaagi iyo maaygi iyo mahaawgi iyo maantood keydiyey waay. Marka waa gobol ka duwan gobolada kale ee Soomaaliya. Marka aad ka fiirisid dhan kasta, waa gobol ganacsiga ku fiican, xiriir la lahaa Cumaan, India la lahaa, Carabta la lahaa, Afrikaanta ilaa Zanzibar la lahaa waay. Marka intaasaan u baxay kulleeyay hadalkan inaan qaybsanaa fiican waayahay. Waxaan doonayaa hal mar inaan ku yara xasuusiyo runtii aniga qudhiyada aad soo xasuusisay. Marka aad tiri masagada ugu badan, yani waqooyiga iyo meelaha qaar waxaa loo yaqaanaa Haruur ama Garoow baa loo yaqaanaa, waxaad soo xasuusisay gobolka Bay, deegaanka loo yaqaano Madhayte iyo Mowragaabe, gobolka Bakool. Madhayte iyo Mowragaabe lamaala yaseede, yani meesha lagu faano ninka adduunka maalqabeenka ah, magaalada kaliya uu tegi karo inay Madhayte iyo Mowra, sida Harlem iyo LA iyo Central London iyo Paris iyo loogu faano, yani reer Bay iyo Bakool anagu dan deegaankaana lafteena, labada magaalo, labada deegaan Madhayte iyo Mowragaabe lamaala yaseede waxa weeyaan lafteeda dee waxay ka mid tahay dhulka lagu faano hodanka ah ee gobolada Soomaaliyeed dhan yaqaanaan. Waa kasii gudbayaa barnaamij soo gabdhaha ugu quruxda badan ku dar Soomaaliya inay Madhayte iyo Mowragaabe ay joogaan. Maasha Allah, maasha Allah, ma yaana laga cowriyin taa sheegi mayno, haddii kale waa nalaga cowriyin sheegi mayno. Waa kasii gudbayaa runtii, waxaan u gudbayaa mudane Gacal. Mudane Gacal, waxaan doonaa wax kaa weydiiyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Marka loo eego maamul goboleedada Soomaaliya laga soo bilaabo Somaliland ilaa iyo Jubbaland, waxay leeyihiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Maamul goboleedkan Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen ma leh. Aragtidaada maxay tahay sababta loo xulin waayo madaxweyne ku-xigeen ama uu soo bixi waayo tan iyo maanta? Waa mahadsan tahay. Aragtideyda gaaban, Koonfur Galbeed waxay madaxweyne ku-xigeen u yeelan weysay anigu laba maalin kaliya aan arkaa. Midda koowaad oo ah Koonfur Galbeed horta ay la kala duwanaa degan, marka multicultural, dad kala af kala maxaa laayto dhaqan ahaan iska, waayo barwaaniga degan waxaa degan 12 koofi, marka ku dhaqan af maadoonta ku hadlo af jiidaa jiro, afkan soomaaliga caadiga maxaatiriga ah oo dadka ceebaha degan iyagana ku hadlaan imaal iyo wacdaan iyo oo kale, sidoo kale afka raajiro iyo afka maymaay
marka dad aan horta dadka dhaqan duwan waay laakiin dadka ugu badan ama laisu yihaahdo digli mirif ama gaar ahaan miriflabaha u badnaadeen ayaa aniga aragtiyada gaaban ama dadka aan aniga kasoo jeeda hayb ahaan gobolko dhan may dhihi karo dadka hayb ahaan aan kasoo jeeda waxay aragtida ay qabaan waxay tahay maamulkan koonfur galbeed inuu yahay oo oo aan anigana aragti ahaantaas aan la qabo maamulkan koonfur galbeed inaysan ayaga ugu talagelin dadkaas miriflaha ah ama digli mirifl guud ahaan inaysan ugu talagelin in qof iyaga ka baxsan ama digli mirifla ka baxsan inuusan meesha waxba ka qabanin madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne inuusan noqonin aragti ahaantaasan maxaa lahayto marka hore isleeyihiin bal si arrinkaasi u meel maro waa un usaan dhumiya dadka kale deegaankeedan la degan ama biimaan la ahaado ama wacdaan ha ahaado dadkan maxaatiriga loo yaqaan usaan dhumiya si hadhooti ayay usuo haddii laba sano saddex sano ama laba jeer oo kale madaxweyne ku-xigeen la-aan in meesha noqoto markii dambe waxaa suuragalaya inay ayaga sidaas kaga noqdaan aragtida koowaad aan aaminsanahay waxay tahay horta rabitaan ma jiro oo ah in madaxweyne ku-xigeenkaasi la sameeyo oo ah yacni si hadhooti maamulkan ilaa uu ka xoogeysto inay maxaala sidaan ku wadaan hadhooti mar hadduu xoogeystan cid kale mar wax ka qaadi karta ma lahan sidaas darteed in saas loo socodsiiyo aragtideeda kalena waxay tahay labadaas midda koowaad midaas midda labaadna habacsan jirto maamul ahaan horta si fiican uma qaaba maamul ahaan si fiican uma qaabaysna dastuurkiisii iyo wixiisii xataa si fiican uma qaabaysna maadaama uusan si fiican u qaabaysnayn qaab ilaa laga gaaro maxaa lahayto baalkii ilaa maamulkan isaga uu isdhismaayo oo heer fiican uu ka gaarayo inay isleeyihiin bal buuq badan oo jiro waxaa laga yaabaa dad badan oo beelaha awiye ka tirsan oo koonfur galbeed wax ka tegan inay buuq ay ku wadaan isleeyihiin sidoo kale maxaalaayto in buuqaasi laisaga dameeyo iyagana maxaalaayto hadda wax brograma ama koonfur galbeed iyo madaxweyne ku-xigeen waxba yaa la magacaabin aragti noocaas dhahaysana way jirtaa lagaan uma aaminsan aragtidaas inay tahay aragtida saxda ah aragtida hoos taalla aniga aaminsanahay in la diidan yahay cid kale oo ka baxsan bloggaas digli mirifla ka baxsan inay meesha soo gashaa la diidan yahay saas darteeda waxaan gadaal laisaga dhigay aan anigu aragti ahaan aaminsanahay waayo hal madaxweyne shariifka tiisi waa jirtay iyo hadda tan lafta gareen oo kale haddii labadooda aragtidaasi aan laga sinayn oo aragti hoos taallo oo dad badan in dheergarada ama cuqaalo ay ka taliyan haddaysan jirin an waxaan aaminsanaan lahaa haddii kii hore ay khalad ku dhacday kanna khalad kuma dhacayn marka hal aragtina ma jirto oo ah oo ma la sababayn karo lama dhihi karo reer muqdisho ka baqayaan reer muqdisho markaa le beelaawiye ka baqayaan haddii madaxweyne ku-xigeen ama iyaga iska dhigaan ama maxaa lahayto qof kale ama biimaan ama wacdaan laga dhigo habargidiga abgaada ka baqayaana lama dhihi karo waayo maamul waayo oo jiro oo wuxuu rabo samayn karo haddii marka anugu aragtiyada marka wa rabitaanaan aan jirin in waxaasoo dhan la sameeyo sidoo kale dadkan ayaga ka baxsan koonfur galbeed yani digli miraf dadka ka baxsan aragti meel u taalla iyagana ay cadaadis ku saaraan inay madaxweyne ku-xigeen kasoo helaan ma jirto nin waxaa baxaya biimaana tagaa wuxuu leyahay annaga madaxweyne ku-xigeena leenahay oo heshiiskeena hore saasuu ahaa markaasaa laleeyahay okay waa lagu magac laakiin maxaa lahayto baalkii hawiyaa nagu qaylinaaye bal hawiyaa tabarsiinaynaaye suga idin gadaal idinka magacaaba hawiyaa u tagaya waxaa leeyay idinkana suga umadahan kalaa qaylinayso gadaalaa laidinka magacaaba qof digilaa tegaayo ama garaa tegaya majiidaa tegaya wuxuu leya annaga xaqule madaxweyne ku-xigeen iyagana waxaa leya umadahan kalaa idinkaa laidin siinaa umadahan kale ayaa qaylinaya idinkana aamusa si umadahan loo sabar siiyo xoogaha la aamuso markay umadan xoogaa degto ayaa idinka laidin siinaya isla miriflaha gudihiisa sagaal ama sideed hadba kuwa sideedan sagaalka imaanaya waxay leeyihiin annaga madaxweyne ku-xigeenka xaq u leh maadaama digil uu haysto guddoomiye baarlamaan miriflina ay haystaan madaxweyne ay haystaan sideed annagoo sagaala xaq u leh annaga ina loo magacaabo iyagana waxaa lagu leeyahay maxaa lahayto suga bal umadahan kale reer shabeelladoo saaqaa qaylinayaan si kuwaas marka xoogaa degaana laidin magacaabaya marka waa banooni maxaa lahay qof walba mar dhegta hoos wax loogu sheegaayo laakiin anu waxaan aaminsan aragtida hoose taalla meesha inay tahay keliya inta ay waxaan soo dhismaya maamulkan uu ka xoogeystan ay keliya la sugaayo mar hadduu maamulkaa xoogeystan cid loo joojinayo mala cidii kale harqay qayliyaan markaas ama qof sideed ah ama sagaala waa laga dhigi karaa isla miriflaha ama qof kaloo digila waa laga dhigi karaa umadihii kale sidaasay maxaa lahayto wax la-aan ku noqonayaan
أنا أرتي قام أنا أمس أرتي ده سو استعلين تاي لكن أرتي ده سي مد واحد كل اسمه سو ما تهاي كفر قلب نقص عن كرتاه أمس ودود كلا يدنا أباه ده وي واد ما تصدق أن عبد الرحمن ما دام غيبي دم كوسي سقينه أن فكرت ده وقبو قعل ملقب تاع مس مد كدوم بات أدقو مسنتها سودو run ahaanti aniga horta shakhsiyan nin dawli aan ahay waxaan aaminsanahay in maamulada iyo deegaanada lagu saleeyo professional ay dadka soo doortaan dadka u badan iyo dadka u yar maxaa la yiraahdaa qabaailada yar yar iyo kuwa badan ama block kasta haweenada ama hayra qof kasta inuu wax qaba karo lays doortaan aaminsanahay laakiin waaqiciga maanta jir markaan ka hadlo saaxiibkay gacal waa runtiis reerka asaga hadda uu micnaha uu soo tilmaam qaaday inkastoo aan ogahay inuu dadka oo dhan uu mateli karo xaqay u leeyihiin inay raadsadaan laakiin aragti kale jirto oo dhahaysa walaalaheenna xeebta marka wax ka degan ayaga laftooda xildhibaanada loo badiyey waxaa loo badiyey golaha wasiirada marka lama dayacin laftooda aadaa loogu ixtiraamay maamulka maxaa la yiraahdaa waa la muujiyey maadaama digi limriflihii hal baloogo isku xiran oo kale ay yihiin ayagana gaar ahaan ay dir ahaan ama biimaal ahaan ay ka duwan yihiin qabiilkii ama nasabkii markaan dhaho aadaa loo ixtiraamay sidaan aniga aaminsanahay marka aragtida shabeellada hoostaalla waxay tahay in horta maamulkii la sameeyo institutionkiisii wixiisa la dhiso kadibna lays doorto haddii marka beel ahaan ay noqotana aragtida ugu xooggana waxay tahay shabeellada hoose waxaa mateli kara nin digil ah maadaama majoritygii ayaga ay yihiin by waxaa mateli kara nin bakool ninaa mateli kara aragtidaasna way jirtaa oo dadka qaarkiis ay qabaan waxaa kaloo jiri karta beelaha shabeellada hoose oo ah beelo isu dhigma oo beel walba ay hal degmo ay majority ku tahay ayadana waxay isu aragtaa inay ayagu madaxweynka ku-xigeenka ayagu ay xaq u leeyihiin ama ayaga ay leeyihiin marka aragtida kale oo saaxiibkay uu qabo ah walaalaheenna hawiye gaar ahaan dadka dheeri ku ah oo hawiyaha oo gobolka degan aan ahayn bareesharka ay saarayaan iyo waxaasi waa faalso Shariif Xasan iyo waxaasa abuureen si ay maamulkan ayaga u noqdo maamul boorso lagu wato aanan lahayn isla xisaabtan madaxweynaha wax allaale wuxuu rabo uu samaysan karo sidaasay horta ay ahaanaysaa marka ma ku dheeraanayo waqti aan ahaay marka qodobkan meeshaasaan kusoo gebgabaynaa laakiin waa qodob jira oo u baahan maamulkaasi inuu yeesho madaxweyne ku-xigeen weliba la doortay wayahay adigaan kugu soo celinayaa runtii gobolka maadaama uu xad la leeyahay gobollo badan saas sheegtay gaar ahaan iminka gobolka banaadir qulqulatooyin ayaa jira labadan beri waxyaabo badan oo bulshada soomaaliyeed runtii ay ahayd inay ka gudubto ayaa dib loo soo celiyey saamaynta gobolkan koonfur galbeed iyo gobolka banaadir ay isku yeelan karaan dhinaca siyaasadeed dhinaca dhaqaale haddiiba dee balaayo aloosunta ilaahay ha naga haye waa maxay baad isleedahay horta waa nasiib xumo waxa maanta muqdisho ka socda shabeellada hoose iyo muqdishona waa isku mid dadka degan gobolka banaadir boqolkiiba soddon iyo ka badan waa reer shabeellada hoose asal ahaanna waa dhulkooda oo arbaca rukun ilaa iyo koonfurta muqdisho oo dhan dadkan digilka iyo biimaal iyo jareerweyne iyo dadkaasaa degan iyo cadcadkii marka dad gaara in islahaysiiyaan nasiib darro waaye ha ahaato dadka soomaaliyeed inay ku wada noolaadaan caasimadda ay tahay waa waxaan wada qabno maalmahan waxa ka socday horta waxa keenaya oo nasiib darro ah madaxweynihii shalay imaaday 2017-kii xilka si sharaf leh loogu wareejiyey magaalo nabad ah waddan nabad ah horumar iyo waxbarasho iyo nolol ay ka socoto ayaa loo dhiibay maanta hubinta la-aantan isagaa keenay oo damcay inuu kursiga uu boobo marka reer shabeellada hoose mar walba waxay daciif u yihiin oo keenaysa ciidamada oo dowladda oo u dhisan qaab beelaysan maanta waxaad ka dareemi kartaa dowladda markii dhibaato yar dhacdo generaaladii ama saraakiishii kulli waa laba beelood ayagaa kala baxaya ayagaa isku dilaya xukunka waxay ahayd inaan annaga aan kala dhexgalno oon baawarkii soomaaliya rasmiga ahaa oo dadkii mudnaa soomaaliya inay xukumaan annagaan ahayn oo ilbaxa ahaa oo soomaaliya qalinkii iyo diintii iyo aragtidii iyo gumaysidiidkii kulli annaga aan dadkeenna waqti iyo dhiig ay usoo bixiyeen shabeellada hoose marka saameynta ugu xun ay ku yeelanaysaa hadday dagaalo dhacaan waa meesha loo soo qaxayo hadday maxaa la yiraahdaa muqdisho ay dad ka soo jabaan oo mooriyaan iyo wax lamida ka dhalanaysa iyo fowdo marka waxaan dhihi lahaa siyaasad xumada maanta ka jirta koonfur galbeed sistem ahaan maamulka ayaa waxay keenaysaa in magaalada muqdisho wax ka socdo oo maxaa la yiraahdaa aan soomaalinimada ahayn oo ummadda masaakiinta lagu qaxinayo
ay bil ramadaan tahay een madaxdi aan xishoonaynin mucaaradki aan xishoonaynin umadii qoriyo lala taagan yahay een maxaa la yiraahdaa een waxay ahayd een maamulka koonfur galbeed inuu asaga udub dhaxaad u noqdo een waxyaabaha ay isku haystaan labada dhinac oo maxaa la yiraahdaa dadka een waqooyi muqdisho ilaa iyo gobollada dhexdegan iyo dadka maxaa la yiraahdaa puntland iyo een qaybo ka mid a galgaduud iyo gobolladan koonfureed xataa wax ka degan oo beesha daarood iyo hawiye oo xukunku isku haayo waxay ahayd inaan annaga baalansi u noqono oo dadkaas kala dhexgalno xukunka in muddo ah ay hayeen way ku fashilmeen soomaali way hogaamin waayeen waxay ahayd inaan annaga calanka qabano laakiin nasiib darro dadka maamuladan oo gaar ahaan koonfur galbeed matala ayaa ah dad aad u jilicsan oo mar walbana dadka la korkeeno oo ku shaqeeya aragti qofeed maanta wax allaale wixii villa soomaaliya kasoo baxa ayaa villa baydhabo oo ama magaalada baydhabo ayaa maxaa la yiraahdaa laga hirgeliya marka nasiib xumada ka jirta waxaa ka mid a wax walba baydhabaa lagu koobay xataa waxaan ilownay maanta caasimadii koonfur galbeed ee degmada baraabo in lagu shaqeeya qodobkaasa runtii qodob aad muhiim u ahaa marka shabeellada hoose iyo koonfur galbeedba waxay dhibano u yihiin dhibaatooyinka ka dhacaya caasimadda gaar ahaan xukunboobka kursiga iyo dhaqaalaha dowladnimadana way ku dulman yihiin wasaaradihiiay ku dulman yihiin saraakiishiiay ku dulman yihiin ciidamadiiay ku dulman yihiin marka haddaan soo koobo kaalin annaga angafnaa jirto dadkeenana waxay dhibano u yihiin dhibaatooyinka muqdisho kasoo burqanaya waxaan ku baaqayaa marka anoo ka faa'iidaysanaya in dadka ahlulxaqa ah oo caaqiliinta ah oo aragtida leh oo saliimka ah odayaasha dhaqanka waxgaradka reer koonfur galbeed iyo reer banaadir dhammaantooda inay u istaagaan badbaadinta dalka xukunka qofka wuu baxaa waddanka waa noo yaallaa sarahayaanan iska burburin shacabkayaanan iska qixin ummaddan ummad soomaaliyeed muslim ah daallan waay yaan loogu darin dhibaato kale dadka qurbaha ka imaada boorsooyinka ayagoo wata imaada oo run ahaantii markay caasimadii ama waddankii wasiir ka noqdaan ama madaxweyne ka noqdaan waxay ahayd in wixii qurbaha ay ka keeneen ay ku dhaqmaan ayay ahayd oo wanaagga ah laakiin nasiib darro xukun qori ayay maxaa la yiraahdaa wixii ku raadinayaan berri markay ka tagaan meelaha ay ku laabanayaan si silmiyay ugu noolaanayaan marka caqliyaddaas ayaan fahmi waayay marka waxaan ku baaqayaa in la joojiyo cunfiga lagu dadaalo dowladnimada iyo sharciga dowladnimo qaanuun ku dhisan madaxdana ay yihiin adeegayaal ayaan rabnaa waana ka baxay waad mahadsan tahay mudane gacal ayaan u yeerayaa gabagabadii mudane waxaad joogtaa caasimadda ummadda soomaaliyeed magaalada muqdisho meeshaa lagu hardamaya laf ayaad ku nooshahay adoo soo koobayo xaaladda guud iyo rajada bulshada waa noocee walahi horta muqdisho sida facebook wax looga sheegayo iyo sida xaaladda magaalada gudeheeda ay tahay labay kala tahay mararka qaar waxaa moodaa facebookyadii waxaan inay aad uga badbadinayaan xaaladda magaalada sida ay tahay in magaalo aad looga qaxay dadku ay maxaalaayto meel walba ka wada qaxeen oo magaalada nooca ma dad qaxay way jiraan laakiin inta qaxda waa in yaroo kooban saameynta dagaaladana way jirtaa magaalada waad ka dareemaysaa laakiin saas ay tahay magaalada nolosheedi way socotaa anugu hadda galabta meelo badan oo kala duwanaan soomaaliya iskooska shaqaalaha waddada makal mukarama lambar afar soobe waddadan banaadir meelo badanaan soo marmaray inta meele aan soo maray oo dhan wax iska hayeen daadi ahan waddada boolis aa wada taagnaa haram cadaa taagnaa iyo boolis caadi mararka qaar waad arkaysaa technico oo boolis leeyahay oo waddada geeskeeda taagan waad arkaysaa dabcan maalmihii hore hadda maadaama rajo ay jirto dhinaca wada hadalka xaggeeda rajo uu jiro dadku waxaad muddaa xoogaa inay niyadsami muujinayeen way leeyihiin waa la heshiiyey maxaa la ahayto baalkii iisheed farmaajo wixii uu ku dheganaa muddo garorsiga uu ku dheganaa maadaama uu ka degay meesha inay nabad sii noqotay u badnaa doontaa or dadka inta badan rajadaas gaar ahaan caawa oo kale hadalhaynta in magaalada dagaxabad dambe aysan ka dhacaynin aaday u badan tahay magaaladan si dabcan si caadiga u shaqaysa walow dareenka uu jiro marka waxaa keenay rajadan iyo waxaa keenay waxay tahay maadaama ra-iisul wasaarihii iyo maamul goboleedyadii kale go-aano ay qaateen madaxweyne in la filayo go-aano maxaalla kaas lamid a inuu qaato ayaa rajada keentay marka dadka dareenkooda xilligan hadda la taagan yahay ma xuma waxaa laga yaaba waxay leeyihiin in maxaa lahayto nabad loo baxaa laga yaabaa oo arrinkan uu meesha ku dhumo marka saameynta koonfur galbeed ahaan yani shabeellada hoose iyo banaadirna shabeellada hoose banaadir yani nolosha keliya waxay ka heliyin shabeellada hoose boqolkiiba toddobaad waayo xoolaha iyo caanaha
iyo maxaa la ahay toobaalkii wixii dalag ee soo baxa ama moos ha ahaado ama galleya wax kasto nolosha beeraha kasoo baxana shabeelladoosaa laga keeni jiray. Haddii banaadir uu dagaalka dhacana reer shabeelladoos suuq xumaa gelayso iyaga naftigooda, reer banaadirna wixii shabeelladoos ka imaanaya ka istaagayo. Laakiin hadda waxaasoo dhan waxay u muuqataa xoogaa inay rajo jirto, maadaama nabad iyo farmaajo tanaasulay iyo brogaraamkaas la hadalaayo xoogaa jawigii sidii hore uu ka duwan yahay, hadda xoogaa jawi nabadeeda dadka yani ka muuqda. Insha Allah, insha Allah. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay maamul goboleed koonfur galbeed ee Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed nabad iyo nayaayiro iyo noruur aan u rajaynaynaa insha Allah. Ikhyaarta ay idin leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Aada u mahadsan tahay. Nabadaa naasle nuuga leh. Nabadaa naasle nuuga leh.